iska tagaa meelahan iska tagaa uno ari xoolahan yaale reerku waa reer ma xagee degantihiin xagee degantihiin magacii reerku way reer weteenaa ma xoolahan midi kaale arigii ma arigiinia maasha allah ilaa arigii halkan idi kaa wadaale ariga magaciidiisa maa kala taqaanaa maxaa la kala yidhahdaa kaala bal iisa sheego kaale hadda ii sheego qaalig imi kani waa maxay awrkan magacii wale awrosh idinkuma lihdiin maxaad leedihiin awrosh yaale oo iisha sheega geela yaale geela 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 yaale ya reeraa leer reer kaasaa leh ariganna ridi kaa leh riyaan magacyo mayna kala lahayn ii sheeg bal ribi magaceed ii sheeg maxaa la yidhahda tatan qorid madow taaho haye caddo haye dhabanacas dhabanacas ma tii qoriga ahayd basoolada ahayd kaale bal haye bal wax kalena ii sheesheeg oo arigan kalena kuwan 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 kaale wax iga sheeg ha maxaa la yidhahdaan ha quruxo maasha allah quruxo qurux baan tahay ku xigtana cawlan haye oo mid midba u garanaysa arig oo dhan wale adoo horta magacaa khaalidow waaya taa madaxa madowna magaceed ha qurmadow ta ku xigtana ee dhexe ha sharaxan cagadaar baa la yidhaha cagadahab waa tee wallahi mataasa cagadahabtu haye ta kaalay noosha sheega kaalay sulaaqa tan magaceed caddo ta ku xigtana warangool warangool haye taa dhexe inta kore ka ah bunigana haa yar casan kale qaydo haye qaydo waxaan yidhi mid mid waa u taqaanaane iisha sheega bal marbataan aan mareen gacanteeda ku tilmaamay ii sheega tan magaceed baa tiraahdeen quruxo way tani haa tanna cawlan tanna qoorcas tanna ya kolmo tanna orgacan isagoo orgacla magac lama bixi miya haa waa runtii tanna tan qormadow taana cagadahab haye tanna tan tan waa cawlo tanna aa tanya orkiisa ura magacla maaha waaye tanna cawlan wey haye caraba caraba mataasa mataacad caddaanka caraba lagu bixiyo qormada waa te waa taashishe haa tan kala baxan waa te taa meesha ku dhex jirtaa kala baxan haye kaalay tanna oo orgi kariya haye tan madow tan madow ya royala royalka siyaarka haye waxaan ku yiri tanna tan tan waa qaydo haye tanna ya kalbaxan maasha allah tanna barako waaw waayahay waa barako ori baraka tu tanna tan madow baraka haye aybaxo aybaxo tiixo haye indhakuul aawe indhakuul waa tan waa indhahi madowdahay indhakuul haye isaga idaha tanna indhakuul idaha magacyo looma bixiyo haye idahan bal kaala idaha ii kala sheeg sheega idaha idinku ma lihdin adaa la miya wale sulaaqa ii sheeg bal idaha busti haye shaaximan haye garamadow wale gabadhan yar baa leh magacaa un adero sulaaqa maasha allah imika xaggana saarna waa karabarna soo maa marka aad baad umahadsantihin adeero arigiin iska taajista ana halkana iskaga nasanayaa casarka xaggana casar ku tukanayaa ya adeero haye
waxaad aragtaan quruxda xoolaha, caruurta yaryar iminka oo professionalis weye. Ma xasay magacyadu u xafidsan yihiin, neef kasta magacii ku habboonaa, laakiin waxaan aad ula fajacay magacyada qaarkood baa waxay isku jiraa, kuwa casri ah iyo kuwii hore. Iminka daawo geelin halkan daaqaya, halkaa hoose waxaa cadaa, halkaa hoose ku aragtaan waa ari weeye, dhulku waa iska barwaaqa. Alxamdulillah, magaalada shigeedna waa taa weye. Waa yahay, ciao.